dhalinyaradiina oo raba inay madaxweynayaal noqdaan dalka ka noqdaan buuggaas akhriya ku hadda jooga maba sheegayna idinka nabadbaadiyo ninka saaxiibkayga turunji waxaan idinka ma sheegaya waxaan ka mid ahay dhalinyaradii oo saameynta xoog leh oo ku yeeshay aada cabdul cusmaan markii oo madaxweyne ahaa ilaa yumana hada haddama saas wuxuu aada u xusuusan yahay markii madaxweyne uu taybreka qoray aada cabdulle ayaa maskaxdii isku cusub ilaa ilaa meeshaas ani waxaa aada igu cusub oo saameyntiisa yani dhinacna waxaa weyaan asluubtiisa iyo noloshiisa yani tawaaduc ninkaas awood u lahaa waxa awood tawaaduc ma lahayn banduuq mashaakil iyo iyo qaylo codka kor loo qaaday ma lahayn tawaaduckuum yani qof codkiisa inu kor u qaado uma baahna inuu wax ku faro haddii aa layidhahdo waxaasan adka garanaysaa aan aada u xasuustaa xamar waxaa ku taallay saddex shaneemo waaweyn ma jirin waxaan video iyo qashin waxaan kalado laakiin waxaa shaneemo xamar misyoni iyo waxaa jirtay waxaa layidhahdaa shantaraale marka shaneemo kastaba waxaa ku yaallay oo lagu talagalay meel kore oo madaxweyne loogu talagalay brotocol ahaan hadduu lacal yimaado asagaa mesha kore cid kal galaysa ma jirin haddii uusan imaani waa iska xirnaan jirtay asaga ma gelayn habeen waa dhowr habeen waxaa xasuustay shaneemo misyoni u badnaa anoo mesha fadhiya marki nalka waa la daminaa filmkaa la fiirsanaa haddana intervallaha waa la shidaa dhinaca asoo fadhiyad arkaysaa madaxweyne oo dhan waa cadda socoto male manoon waa ka soo dhuuntaa yacni wuxuu lahaa wuxuu ahaa dabci oo aada u leh tan kale aan aada aan u raaci jirin waxay tahay hadaladiis marku wax akhriyo iyo shuruucda uu soo celiyo nidaamka iyo xuduu yacni xag limidkiisi madaxweyne wuu ahaa laakiin wuxuu ahaa aada wuxuu u yaqiinay xadkiisa madaxweynenimo ayaa agabiciisa marka masalan haddaan kasoo qaado dhinaca dastuuriga ah waxaa ma ahayn keliya inuu ahaa guardian yani dastuurka ilaalintiis keliya ma ahayn marka dastuurka ilaalintiis madaxweynaha shaqadiis waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo dastuurka soomaaliya waayo wax walba isagay u tageen baarlamaanku waxbuu u ansixinaa asagaa meel marinaayo xukuumaddu waxbay sameynaysaa asagaa meel marinaayo garsoor waxbuu meel marinaa marka ma saxeexaynin sharci uusan ka fiirsan waxaan xusuustaa mar waxaa markuu celinaayo baarlamaanku soo celinaayo masalan waxaa waa inuu tixraacaa u yidhahdaa qodob hilib mabdahil waxaasaad jibisay asaga kuma ekaan jirin dastuurka keliya wuxuu isticmaali jiray xikmad haddii aan tusaale kasoo qaado masalan wasiirka ganacsiga waagaas waxaa la dhihi jiray maxamed cali cali dacar soo maya maxamed cali dacar aa ldhahay wasiirka ganacsiga wuxuu soo jeediyey oo golaha wasiir u geyla ansixiyey shuruucda oo martaa shatiyada dhoofiska iyo kan dukaamada waxba ma reebay xataa marta dukaamada waxaa shatiya kulli uu toleeyey wuxuu yidhi qof aan soomaali ahaynba ma qaadan karo waxaan xamaasad waxaan ugu jirtay anako dhanba oo lixdankii la joogay wax dhanba inla soomaaliyay oo la xoreeyo xoogay kusoo xoogaa lagu soo marixin fariin maxaa lahaa golaha wasiirada baarlamaankaa la keenay sidoo kale waa la gamay asagaa loo diray waa ka fiirsan u soo celiy yani maxaa yani baarlamaanka dhanba way isweydiiyeen qodob dastuuri u isticmaalin ma jirin garwaaqsi u isticmaalay waxa la yidhahda alisticmaalu binmith wuxuu yihi haddii aan carabtii dhan baa dhooftay carabti waxba dukaanleyd ahayd de dukaan baday gadgadeen maxaa la dhahay oo sotocosta soomaa sotocostay ku gadeen yani dadkii baa baxa yeman ay u socdaan intay u socdaan marka wuxuu yihi haddii arrintan ay sii fusho waxaa soomaalida ka ganacsata italia dubay yemen meelahaasoo dhan sidaasaa loo isticmaalaa marka saa daraaddeed dan uma ahaa soomaaliya baarlamaankii waad ku dareen doodooda la galay nasiib wanaag waxaa baarlamaanka markii madaxweynaha kusoo celiyo wuxuu ku jabin karaa saddex meelood labo tii ay waayeen saasuu ku jabay sharciga marka ma isticmaalin yacni qof oo feejigan uu ahaa oo degan oo aan si degdeg a go-aan ku qaadanaynin ilaahay ma haddii saale dhallinyaradii waagaas joogtay aadan u raaci jirin annaka dhan saameyn nagu yeeshay aadan cabdulle ma uusan dhalin keliya cabdiqaadir iyo cusmaan iyo saciid iyo annagoo dhan buu noclay caruurtiisaan noqonay marka haddii aan usoo noqdo buugga kan hadda oo uu sameeyey marka saaxiibkayga turunji uu ku mahadsan yahay martaa yani effort u geliyey dadaalka u geliyey iyo sida uu soo bandhigay waa isbuuxinaya kii hore uu qoray iyo kanba
ما أبوك عادي أو أصلا مسكت كأني ما كل يحاولين كهرة أو سوامالي أو كونتمبراري سوري كونتمبراري أوديه يكن أو كذا كهله وارفرنس بوكس يعني تحر أنا هاد ميلب بدن حتى أنا أقول دكتور حاجة تقريبا بدن محسوسنا هاي لكن أنا تحرق وين حد كم رؤسينا تحرق واقص كاسيه قلب كاسجري مرحلة داسجري ومرتاح حاول مركب قفكي أنا مركب الله وأك وأقول قص كرا بوكاس وعكوية لسائس أسوأ كلا مركزات درجة ومهم وأنا نعيش أيدا يا شرط كان كهال ضاي أو يري أو سومالي هلو قرر ومت لكن وهاي أبلاط تعتد اللي يرد وبلاوينه وأخذ سومال أخذ سو بلاوي لكن ولد بدن واحد أو بوركي وإن بدن أو ركت وحكى آخر ناي مكاتيو برنامج سو جدي ووحفي يعني ولد واحد جت نظام باجر هاد أو بوقت أو إنترنت أو لجين إلكترونيكا لآخر ناي واجر محل ناي ودي جيست كاسي يعني أجد ديال محل ناي دياري ما آخر لكن والله هي لسانه ملاين هاي حتى هدي هو وزير لبدل هاي أم رئيس وزارة لبدل هاي يعني جستيفيكاسيون وحكو سمين جري أوه أو دن قرن لا قبيل ما هي ولا شيء دن ما هي مثلا هو عصو استمر وعن عن هاي حكومة دي عبد الرشيد على شر مرك الله يرحمه أو لا يبقى ميزانية دن مركا سمينيس وحاد آدو يا رئيسا أرماه أو أرماه بلشد هرمارة بلشد تعليم تعفيمات انت وحد حق لسا ميليتري وحي كانتي انتراب او سياسي حيل اساس واستعمال ايتاس فهو كفا ايدي سلاعي يعني بيزاني دا حق بنقول لك كلين هاي وهي اصلا عبد الرشيد اصلا كارو لهاي وحاوي حق دا كمان لهاي دلنا وانا قم قناع هي بلو مركاد لهاي وحا شنت صوب ماليان لحوريه مركاد لقم الشيكين كارو الله يرحمه وحاويان كنت يستشو لي يسيبا للا يردين او ربا ان المدعوينيان نقضان دوكا كن نقضان بوكاس اخريا وعاد كنت يسيبا كنت يستشو لي كو هاد الجوغ ما بشيك اي لك اذك اذك نبت بادي وانك اخريا او ملتي اوودا بندوق ايو قبيك انت مئسك الاختار برطا محاوى اسلام واستعمالا اوودا او مرئيس افي كريس كالويل هادو the power of humility. يعني عود كخروقات محاولة humility كحكومة إسرائيل. إن شاء الله خير. أنا وحا كل إسرائيل ومعاد سنة ولي بها فريق سنة كستيان بقهرتي عمري أشش حالي إنه وحكا أسوى صار إن شاء الله بدأ رجب أحفيرين بوقت سكرية وحاجة روح وقراء بيس أرتيكل وقراء أرتيكلات لا تركوا وحاولين same thing hadii loo rooray buu kale noqonayaa marka dadkan oo wax qoray kali haa fiirna buugay soo saare waxa fiirsan hadda qodobada kale oo hadii waxaan leeyahay article ay ku qoran ilaas kale